dhigi raay adeerka waa tolmeeliyo laawan ku imanaya soo ngraay hello aabe aabare dooy bal halkii u dhalkay u kaalay daalo ayi bay soo dheere bay farheed tii aan mid xuno in gubeedo ba breaking ka yimid ba qoronayo adigu meel bad ka tin Nairobi iyo Adisaabeen qurbo u nahay Assalaamu alaykum Alaykum assalaam Hay roor Skorada Khayre Khayre maxaad isaantay maxaa ku dhaawis leeyahay halis Ni waxa suu qaar bay wariyo Haye Haraay Ni shadi horta ka wadhay Haye In ciyaar mihi Haye Anu meen qurbo joogayn Waa tahay meen qurbo joogay guriga qurbo joogida way kala qurbo joogay Qaar ka kaftano aan go sheekaysan Ruuq qurbo joogay qurbo joogsiine Wadu waxa dadku qurbo joog lacag haya Lacag haya Ha Hay qaar baan igu oranaya Haye Adigu waxa ka timi Adisaabeen iyo Nairobi iyo oo istanka diyaaradaha Yurub iyo Mareykanka looga raacay qurba haye ma isku isku mid hargeysiyad sababay haye anigu waxaan kulmi Virginia oo ahay Columbus Mareykanka kanada waxba isaa u tirray migrants Virginia haye anigu uma dhimay Israa'il sababka sheekay leed basaal ay u saxayaabo garnaayba filinka maani Kenya iyo Ethiopia maana qurbaheen iyo qurbooli baad waxa tahay ay dadku oo kala wanaagsan ma garanaysaa oo qurbo nacas weeye qurbo nacas baa tuuri qurbo nacas baa laa oo toqol magaranta oo kala lagu jiceliyo oo kala lagu jiceliyo qurbo nacas lagu jiceliyo waxaan doonayaa intaan fashmiil ku sido tiyaar wasal oo in ka dadku fashmiil leeyna ma dadma hebel baa ku dhalay waxa yaan dadka oo aad u adeerkay salaadin salaadin imkan gursanaya ka wadhay lacag loo hantila ma salaadin war ka wadhay hayaadaro iyo anigu horton aad sabaan kayb haye Nairobi in badan ma joogay haye toban koogo badan ma koogo xalkaga la socday xalkayga la socday man muuxta safir gaadhay heer in xitaa kambaala martigay tiim soo kuma socda arinta ninkayga nooc muqdisho watay soo tifida ka wadanta ma leeyo safir tiim ninkayga noocaasa ayuun been leeyahay hadaan aad Yurub iyo Amerika ka yiman qurba joog ma tid tamaa tiraasid waxaan ahay qurba joog qulqul joogta iyo qurba joogta isku xira waa qurba joog waan ho horta qurbu waxa weeye magac xad ka ka talaabto waa taas oo okay dindalkiisa ka baxay baa dindalkiisa ka baxay oo jaalala la ka dhigay oo jaalala ka dhigay laakiin markay qurba joogta soo noqotana ila adiga lagu soo maro xama socdaan waxa ma socdaan imaan qurba joogta markay shaaru waa arag ba qarbaka Virginia iyo ohay Columbus waxa marad hala saa uu soconayo oo dad saa u duulay waxa ka shakeeyaan garansa haye ad sababadan dad uu cid walba soo aragt markay isla ka sheekay Nairobi waa ad sababa haye bal walaal maxaa waa mararay ma ka sheekaysaa Soomaalidan badankooda mar bal isla dhoofiyo qaar fiisay ku gubtay waxa la soo galaa ya qaar u taraan xiliba la googay oo la soo celiyay ba jiray ma gudimay ku samara marka 10 qof laba kamid ah ad sababay Nairobi arkay haye kuwaas shakadiga ximeeliyay ma qadgo sheekay waxaan doonayaa in marka soo laqo ahay Columbus iyo meelaha taa dero tii ka soo sii imaan ya brusiyo taa dero baad asifir baad gaadho dowladdu ku dhacirtay haa lacag noqotay horta aan gursad markaa gursad waxa waxa lumi kale yaqaanan qurbaha ka wacan yaka oo nagsan yaka fog iyo waxa kale garanayaa loo dumar iyo qaar baa la garanayaa walaal walaal iblaa qaar baa yara tagtay tirada halkan la sheegsin jiray goorane ee inuu xigtay ee faamisa waxan taa walaal warsoon ka igna brigud ma jeesi saaxiban anoo mi aad ma faasaneen dani ma looga sheekin ama Ireland ka kaalay ama Ethiopia ka kaalayo ama Sabax ka kaalay ama Sabax kaalay ama Ireland ka kaalayo qurbo joogun baad qurbo joogun war waxna taasmo la hadlayna oranayna ha isku raw wanaagsan madrasa isku wanaagsan tiro wanaagay maxaa yaa de adartay alle kan ka faa'iiday si dhow laayna aanu qoya ma toonaya ta garaaco nin yar yama ah yar yama hanu lacag leh qurbo joogun shibi qaar bay guuri ma wax ku soo carartay markii Ethiopia burburtay baad maqala ka soo cararto EBLFT iyo ciyaad soo raacday qaxootiga qurbo joogna ma tiid EBLFT iska ciyaar yaa wallahi ee yaa sala yaa yaa mar yaa kasi nimar sino arayaan hee laati nimar bak soo doonatay xuur qurbo joog baan ila wanaa waa waxa ka tii qacagaan dahab loo dhigay yaa waxaan midash loo xusuu maad lan joog qarxi مرن هنا راي بعدين انت هتبقى نايم السلام عليكم وعليكم السلام يا رولد ما شاء الله يبقى. ما شاء الله نفعت والله اه هديت خلقوا اكوا ومحل يا رفير كسو قبقي روح كوي دي غربه كي ما هنا تقى باسا كوش حاضر وقرب قبال يا عيو وحياه بدون ما بقراس تتكي ما كان دري قراه سيدي قرا روح او قاضي قرا صغار وقاضي قرا روس وقاضي احنا نسوي كل دري gow adaa dunyada ila hadii toqof soo dagay waa xamuul haa kubu inta lacag isaga loogu soo dhiibay mid kale oo qurbo joogto oo nid baa haa weel walaalta dadku waxa fursay bal yaa ayaa qaar baa saar qaar seeno si ay meesha fursato ma isxaq qaar baa furka furayo idiibaya
oo qurbo joog maaha baad? Maa qurbo joog maaha.
oo warbajooga maxaa markaa u taqaanaan yaa warbajooga waxaan naqaanaa nimanka Kanada ka yimid Mareykanka iyo dhulka ka yimid laakiin in Afrika ila jooga ma doonayaa anagu marka warna xun mooday wariyaa ilaa oo Afrika maana Afrika maana qurbaahin me maaha Arabtuna Arabtu dowa iska af qurbo leftirkeeda qurbo maaha bal duucana buu kuwaa orodba waa orodba soo tasho orod soo tasho balaabo aa ba iska daysaad ka into hay par mala weynan yaro wax leeyahay waxay doonayaan bay ila waan diidina mala weyska arkane filmayelka iyo maxay tii laakin qurba maaha afriki wariyaha waba Soomaalida aad waalan nimayo weega maanta warbay maalin mar ilaahadaan waxaan maaha kanay kan maaha waxay marayaan inay ilaahay ninkii meel dhow ka yimid qurba joog ma hada qurbu waxay annaga waalan saacadan baa laga heesay ilaahay oo dhalinyaradan waxay sameeyaan boo raacayna maahan koobna la baye kiilaha meega soo furto xitaa abahay buu ku akhriyay qurba joog baan ahay walaal aan tiiray fariimadeeda ilaahay bay soo diray balaadu waan arag aragtida xitaan arko intaa waxaan ka candhufaynayn waxay imaadeed ku daa markuu imaado adduunka ugu darin salaamu calaykum xadiid sidii gabadhnu qurba joog la sheekaysta maxaad dalbawada shaah iyo sharaab war waanu ku fahanay xal fahmi adigaan ku fahanay kee wala fahmi filinkaad waday tawar wax jecelay jecel maxay ee war jecel lahaan arnay fiyo gurigiina qab naam xadhaaya yaa xadhaaya xadhaaya oo aniga madaxeedkayga qurba joog baan ahayo hebel karaan ahayo hadaan maxaana shaqadaadu ku shaqaysataa harta yaa imsa awladda soo lugays naa adigu maxaa lagu guuri waariya ee arsaa ma ka timi hadaan ka imi waayo markay ku dhig qurba joog baan ahay oo Soomaali asmada Afrika waariya Afrika waa ka Afrika de hadaan waxa doonaysaa adigu war Ingiriiska ma ka timi Ingiriiska ma weeydiin war Mareykanka ma ka timi laa Ingiriiska yeenole waariya aradayga iga qandhigaaga naa adigu ma Ingiriis badan samayn ma doonaysaa war inta farxayba ma hadii lugu isaga qandhigaaga horta inaad reerde ma nin badan samayn Ingiriis maanu nin qurba joog aan doonaa taa ama qurba waa kiin waxa ka tabarta sawad ka timi oo qurba ma qurba qurba ku wacan wariye ilaahay yaqaan walaan u calaay kulli xaal hadan doonayo qurba joog waxaan soo qabsan lahaa kuwan meelahni taagtaagay hey aan soo qabsan la dhex doon hadalkaaga iyo hadafkaaga isagoo kugu jira walaalgayaan ku farbadeey gayaan doono anahay lugayn markaa waxa imiga igu leeday waxaan adkayban miirub iyo xagaaso intaasan ku diidin intaasan ku diidin kumana raba kumana arki karaa saada tinin doon mid kaba soo qaadanaan doonahay aragaagu niga qar na kale meeshaa shaqo dagaar baan ka shaqeeyaa shaqaalaha ugu kuma sharqato oo shaqo shaqeeya yiru wadaba kuma shaqeeyaa shaqo inta saddex meelood laga dhigo laba meelood aad qaadinta oo hada yiru tuna Soomaaliya gabiga macron affairs iyo meelo ma aha halka laga soo yeeyay inuu qoonso afrika halkaas aan ku qanacsanahay anoo afrika afrika dhalatka iska tuko soo doonaa toy aniga miiri ha qurba joog baan ahay qurba joogna xaq u samirta halkaan ee Itoobiya iga imi doonayno qurba joog noqdeen odayaashii ka waaweynay lixdankii lacagta laha waa abahay ugu baranay inuu yaro waan warshadaan ku laayahay shirkadaan ku laayahay ilaa kala badh lahaa oo leedahay intaas sagaan ma ku rabaan